fake news ka ama warka been abuurka ah oo runtii dhibaato Soomaaliya maanta gaar u aan ahayn adduunada meel ka sadraasadaha la sameeyo hada aragto waxa ugu badan ee laga cabanayo yihiin ee social media qaybteeda negative ka ah ama sida fake news ku u hormaro ama uu ka socdo generally marka aan fake news ka hadlayno waxaan u fiirineynaa ee xilliyada uu soo bilaawday iyo qaanuunka wuxuu ka qabo iyo sida maanta dhibkeena maanta ka taagan waxaan u maleynaa mowduucyadii shalay dul markaas oo dhan lagu qaatay laakiin fake news ka daabada ugu dheereysa ee wada ee gaarsiisa ee saxaafadu masaafadu dheer waa social media waaye ama saxaafadda baraha bulshada loo isticmaalo waaye marka haddii aan fiirino dhankeeda taban ee social media oo la xiriirta fake news-ka barkee waa meesha ugu badan ee fake news-ku ku faafo inkastoo fake news-ku meelo kale oo kale ku faafi karo laakiin meesha ugu badan ee xajmiga uu ogolaato inuu si dheereeyo u faafo waa social media waaye marka daraasadaha la sameeyey waxa yar ka soo dultaa taabanaynaa daraasadaha la sameeyey sida fake news-ku caalamka dhibaatooyinka inta la egu gaarsiiyey xusid marka la xuso conventions waaye tala iska ciidanka booliska Soomaaliyeed walwaxayna waxaan ka taabanaynaa fake news-ka iyo sida maxay ahayd booliisku ula macaamilo ula dhaqmo intaynan horta marka hore sii gudaha usii wada gelin waxa yaraan dulmar yar waxaan sameynayaa waxyaabaha fake news-ku sida looga yira caalamka iyo tirokoobka isagoo la xiriira social media-ha dhibaatada uu dadka caalamka ku hayo marka saddexan su-aaloodan isleeyahay u arkay inay muhiim yihiin inaan fakar guud ka qaadano oo maxay yihiin wararka been abuurka ah maxaan uga baahanay inaan ogaano si aan dhibaatadiisa uga hortagno iyo maxay dhib noogu yihiin wararka been abuurka ah waxaan ula qabsan la'nahay oo caadi uga qaadan weyna ula socon weyna wujmiinis dhibaatada dadka ay ku hayso iyo saamaynta xun reebaysa darteed ayaa fake news-ka ka dhigay in layska ilaaliyo oo dadkana lagu wacyigeliyo oo layska jiro wararka been abuurka qayb ahaan waxay ku faafaan social media-ha ama baraha bulshada de generally marka aan dhulucdeena u socono waxaan u baahanayna wax yar dul yar samayno saas ayaana loogu faafiyaa oo si gudud ayay social media-ha ugu faafaan si adag oo degdeg ah ujeeddada loo faafinayna waa dad uun dana leh qofka uun social media-ha ku faafinaya fake news-ka waa qof ama dan dhaqaale leh ama dan siyaasadeed leh ama ujeeddo kaleto isaga hala saxnaata hadday rabeen hadday rabtee leh ayaa faafiya horta oo keena mararka qaar daraasadaha la haya waxaa ugu badan dadka ugu badan ee social fake faafiya inay yihiin gacmo siyaasadeedna noqon karaan marka kaletana ay noqon karaan gacmo dhaqaale raadin oo sida hackers-ka oo kale oo dadka jabsada oo kaleto ay yihiin wax social media inta badan ku faafiya fake news-ka marka wararkaas been abuurka ah waxaa si cad loogu qeexaa iyagoo published ah tusaale marka fake news-ka la faafinayo ama wuxuu noqonayaa waxa english-ka lagu yiraahdo disinformation oo ah qofku inuu ugu talagalo oo soo u talagalo kas ah oo camdan ah uu been u faafiyo iyo inuu si kama ah oo aan ku talagalahay inuu faafiyo oo misinformation ah tusaale waxaan maanta ku dhaqanno oo whatsapp-ka oo kaleeto in fariinta lagu soo diro adoon iska hubinin fariinta gacanta ku haysta hore kasii faafiso faafintaas qayb aad ka qaadatay inaa fake news-kaas faafiso laakiin probably ugu dambeyn natiijada ay keenayso waaye waxaa culayska xajmiga gaarsiinaya intaa afrika daraasadaha la hayo dhibaatooyinka fake news-ku uu ku keenay ama dhibaatooyinka uu ku keenay inta badan waxaa laga xusaa best elections 2007 in kenya oo dee idaacadaha ka mid ah local ahaa ay faafin jirtay warar been ah oo siyaasadda ku saabsan taasna dabada la gashay sida hadda wasiirku uu sheegayo warar nacayb ah ama qabaa'ilaysan ay dabada la gashay kadibna ay keentay violence dadkii inay isdilaan 1994 daraasadaha kale afrika laga hayay waxaa ka mid ah rwanda 1994 genocide against the Tutsi waxa ugu badan ee heerka intaa la gaarsiiyey ee in dadka xajmigaas la eegay iska dilay gaarsiiyey waxay ahayd raadiyaha KLM Lijiri iyo wuxuu ahaa journal Lijiri Kangure maxaa yeelay daraasadaha qaramada madoobe xataa ay ka sameysay genocide-ka marka la fiiriyo waxaa ka mid ah in dadka marka hore falkaas geysanaya ay soo diyaariyaan genocide-ka si ay u geysanayaan kadibna dadka kale oo geysan lahaa laga dhaadhiciyo si beena looga dhaadhiciyo inay cibaado tahay inay sax tahay inay dilaan saas tahay marka afrika khilaafadaha iyo dhibaatooyinka dhacay fake news-ku wuxuu ku leeyahay xajmi aada u fara badan iyo saameyn aada u fara badan uu ku leeyahay dalkeenana sidaasoo kaleto inkastoo wax la taaban karo weyn aysan ka jirin laakiin probably waxaan ka xusi karnaa marka doorashooyinka ay jiraan mararka maxay ahayd tusaale qaraxyadu ay dhacaan oo kaleeto ama iyadoon qarax dhicin xataa
أنا أستقرح ديمولشن لو سميه أو كتبر لو سميه أو مال حين دابه حيران أمدت كجاري إن لو سميه إن إذا عليها قارقود يسوب بهين إنه هقرح دعي وأدنا وقت إنه هو قاعد تدت كإن جارسينه إنه يستقرح رسميا هين وديمولشن ها وحاس مركب وحيسوب يعني إن نقف كي أون هو إسكبه بنين وحأوشيء يصفه ضد وجود بيو نتيجة ذلك إيمانه يسوى مركب وحدي بعتدى أو أن رنودت كإن جارسينه ويه براها بالشدة والسوشيال ميديا اللي لحري يروح دم فيك نيوز كهذا إنه وقصب إن السوشيال ميديا إنه كهذا لنا محيي الفيك نيوز كو مال دير مجاري كلا السوشيال ميديا لا أنتيس قفر بحين عادي الشيء يقول نقولها لكن مركا براها بالشدة عنو فير إنه أيو دا بدأ أقول بدنا يجارسي سأي تاي إنه مال دير جارسي تو سؤال شكر كون وكو أقول بدنا الله استعماله السوشيال ميديا إنت نقارنا وأنا ماله أقول بدنا فيك نيوز كو كفاف next تركوب كان waxa laga sameeyay daraasadan Mareykanka ee hadba kororka ay sameeyayso waxay ku tusinaysaa mar walba oo tadawaraadka iyo saxaafada iyo markii technology-gu uu sii kordho waa mar walba oo free space oo soo helo fake news ku soo helo social media ku helo turkoobiyan turkoobiyan dib u sameyn doono waan ka fiirin doono ee turkoobiyan dib ku fiirin doono waa kuwani waa turkoob kale daraasad la sameeyay waaye sida bulshada caalamka gaar ahaan Mareykanka oo kale fake news ku ugu faafi karo waxay ku xiran tahay qaabka loo isticmaalo sida loo isticmaalo maanta tusaaleyaasha context-ka aan joogno waxa ugu badan ee fake news ka baahiya waa on social media fake news kale waxa noqon kara qof qof wax u sheegay kaliya ama journal mid lagu qoro laakiin waxa ugu badan ee dheereeyay gaarsiya waa on social media markaa inta dadku ay isticmaalaan ayay u sii badan tahay